هولغالكان يسوغو جيري كورمير يو واحك اوغايشاها وكور غاليسا أمانكا ديگانا دا يدق موينكا غوبالكا باي إسلام ماركانا واحا هوركاحيي قدومي كوحيجينكا أمنiga مامولكا غوبالكا باي إساق محمد كرسونغاد أينا بربر سعودين تالياها هورنتا لحدن إشديداد إيا ديگانكا مكودو حبناهان كالدوبانا أيا واحي عكت صوماريان ديگانو أي كمديهين أيل ديگاني برونديس ماري مدوس إديدا بوهولرار يو ديگانو كالي ديگانا دان أيا هوري لوغو توهمي إنا يكودو مالي سانيان كوهاها وقت غودر دمالي إيا إسلام ماركانا شاني يتوبنكي سانو كدح أورمي دلكينا سوماليا markii ay maqleen in lagu soo wajahan yahay ayaa sidii hore loogu bartay ay isaga hayaameen halkii ay kaga sugnayeen deegaanadaasi kormeerkan oo saacado badan qaatay ayaa markuu soo ilaaday kadib waxa warfadeenada dawladda la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka amniga maamulka gobolka bay isaaq maxamed karsoon qaad alhamdulillah rabbil alamin wa salatu salaamu ala rasuulillah ama baad talaya hurinka iirid tan kuud iyo dhamaan askarta saraakiish iyo meel ay dadbay sin salaame سلام بعد جيك ولي أو ميل الرأي والقل أو ميل الرأي ولي وهم أرمى أو يعني أو كرمير حتى سمعيني ميل الرأي ولي بوه نيا مقال بيدو حتى ولي روجنة ميل الرأي إلك إجن ولي هم أرمى هي دور طول أو ميل الرأي ولي وهم أرمى سد مارمى بنجس يو مار يو ميل الرأي إجن أو متروجن iyo madoos ideed ee bohol raar tuulooyin badan ah marni ee wali waan hasil wada ogsinni Soomaali guud ahaan wali ku jirta hoolgal oo meel raay oo la koreeyo lumanka oo nabadiidka ah ee wali waan ahaan koofar galbeedna wali buuq iyo mugleya marna ku baad lahaytay ee diyaar garowgi oo inta dambooyay oo meel raay wali waan marna oo feeski la maad iyo meel raay ka jarna markan hoolgal shay bitamnin balaawdi ata gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska dhiciyaan kooxda naflacaariga ah isla markaana caadiisatay cunista hilbaha dadka Soomaaliyeed iyo dadkeena danyarta ah markan wali siin sheegay in lamankan oo nabadiidka ah intii dhamaadeen walba in jarna wali hamarna in yaraan siyeed tuulo hiraabta lam usbuuc ala shabaab lan sheeg walwaay lam usbuuc tuulo ala shabaab kooyay oo eeridin ay walwaay markan walikin cadaayse madan lamankii intii oo meel raay waliba dabar jarmeen oo walba meel raay oo jaro un lahayn ee wala oo meel raay waliba oo jaro kali ay in argagaxisi iyo meel raay oo kutrukuteen iyo bang abuur leh in ya meel raay waliba marna cad ee guud ahaan bulshada oo reer koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bay wali oo aray hoonka baagay lamankan isku qobnaan lamankan dhamaadan gabagabu way ee wali waan dad gobol kale ku kooy intii meel raay wali buu aradi oo saay ee meel raay kooyin arfaday meel raay alxamdulillaah marna in yaani fadaahi iyo meel raay ni haada fadi lamankan isku xoreeyna deegaanadii xuru lamankan dhamaadeen eber way wal ma jiraan ee wali waa hamayna si dur aha ee lam onog isad onog oo meel raay uu ogsignin oo haarshay kaadi oo isku dhagaane meel raay diin la hayna khawaarij ee intii uu meel raay wali buu gaal sawal khareebo han bay dhawni reebano meel raay wali waa hamarna ununa ee wali waa hamarna oo opsono naf maylar haa wali buu amarna in opsi ilaahay dadka leh bana aadin oo hatin bana aadin naftii bishal ee maylar haa wali buu lamankan intuu ku opsanaa xaqma wali oo maylar haa san laha oo siin sheegay siin booriyay guud ahaan bulshada antii in diyaar garow lamankan isku qobnaa deegaanadin maylar haa wali waa uun hiraabto marni saay way lankroog oo ilaahay abuur mar arag lam isbuuc shabaab meel kumaad mar arag lam isbuuc markan taas wali kiinka ee dariilkiin aha madan intii walba in jarn walaaba been in maylar haa lamankii dhamaadan wali yaro dambooyon inta dhamaystiran meel raay in kanan adii ilaahay karaal naga bulshada iyo meel raay wali buu amarna in inya meel raay wali baqi washo duun oo meel raay wali buu amarna in inta liin kaha oo lamankan maarna si isku qabad faneen oo lamankan meel isku qabad faneen meel raay in kanan adii ilaahay karaal naga wali waa amarna in hoolgalka mar hadduu doon insha Allah ilaahay idinkiiska oo meel raay wali buu inta ka heeri doono ma wali waa si in balaawadiyo haddii dad federaal iyo meel raay beesh caalam iyo dunida midaasa meel raay garab ku halku uno dhagaagneen ay meel raay idoo dad ku sugnay markan alxamdulillaahi wali waa hamarnay ee wali oo fariin ay sheegay intii bay dhow dhinyaalsha bank hir intii walba injar bankayn markan baanta si walba bohoy bay dhow ee guud ahaan gobolka bay degmooyin shay meel raay wali buu amarnay aradan si la kuray fadhi deegnada maxamed deeqsiir jito tuleedka deegaanka makuudo